مدن مدحوينه سي كوبان وا كوما علي خليفه كليت هذا ان جوغ هدان يراه وحن كسو هدليا الى مالنتي ان دوكسغا هوسه كبلاوي لا سحانوت الى مانتا وملاين مايو اديغا يي دغيستياشاد وين اي تنينيان مدن مدحوينه وحا جيرا wada hadal la furteen maamulka Soomaaliland ee wada hadaladaasi dadka inta badan deegaanada ka soo jeeda way ku kala aragtii duwan yihiin hadaba wada hadalada Soomaaliland iyo khaatumo waxa gundhig u ah oo aan marba laga laga habaabaynin dadkanu dhulkay ku nool yihiin horana Ilaahay ugu abuuray dastuur bay leeyihiin maamul bay leeyihiin saddex golaa ah imika bal dhankaasi buu hoodle waxa jirtay in dhawaan magaalada buu hoodle ciidamo aad idu ku sheegteen in maamulka Puntland ay ka amar qaataan ay hakad ku galiyeen diyaarad halkaas aad wadanka Djibouti ugu bixilaayeen dadka inta badan siyaasada khaatumo ka soo horjeeda waxay bay sheegayaan warar ah in madaxweynuhu iyo xukuumadiisa marka waftidi raaci lahayd ayagu diyaaradii fasaxeen ayna ayagu door bidayeen inaad Hargeysaad ka duushaan arintaas maxaad bulsho badan oo ku jaawareersanaad kaga qancinaysaa waxaan deey horta inaan la qancin karayn baaba jirta inamadan la yiri iyo kuwa ku aan doonayaan ciidamada Puntland baan anagu ka tirsanahay oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo waxa jira dhawaan intii aad ku sugnaydeen wadanka Djibouti waxaad ka qayb gashay munaasabadii labada ergo ee labada gudi ee farsamo ee khaatumo iyo Soomaaliland shirki ay isugu yimaadeen oo qodobada ay ka soo saarayeen hadalladii aad ka jeedisay mudan madaxweyne waxa kamid ahaa siilaanyo dadkan dhaxal buuga tagaya runtii iyaduna saameyn weyn bulshada ku keentay hadal kale oo dadkuna ay turjuntay baa jiray oo ah farmaajo warbal xamar ha ku ekaaday imika ama xamar buu madaxweyne u yahay taas maxaad jawaab umadda ka siinaysaa dee wixii cadow khaatumo u ah oo danta ummadda u ah warkay iyaku farsishaan in bulsho weynta reer khaatumo ay dhabarka u ritaan horta laga fiican madaxweyne qodobadii ka soo baxay shirkii ardi sababa ee khaatumada Soomaaliya soo yimaaday waxa kamid ah maamulada dajin maxay tahay maamulada dajintaasi dajintaasu waa maamul khaatumo ah ama dadka reer sool iyo sanaag iyo cayn ay leeyihiin inaad baa maasan tahay mudane madaxweyne su'aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayo ama aan kula wadaagaya waxay tahay waxaa jiray group la yiraahdo G11 oo aad xukuumadda khaatumo iyo halganka deegaanadan aad waqti badan soo wada qaadateen hadda waxaa jira khilaaf aad ku kala aragtid wanaateen wada hadalladan sida ay shaaciyeen marka madaxweyne maxaad groupkaas kaaga qorsheysan se ma jiraan wax khilaaf oo idin dhexeeya war khilaaf waa noo dhexeeya nimankaasu inqilaab bay isku dayeen shir bay Nairobi ku qabsadeen waxayba tuseen shirka Nairobi inay awoodda ugu sarreysay khaatumo iyo ku yihiin